si degdega ayay dunida oo dhan u gaartay akhbaar ku saabsan burcad abaabulan oo fadhigoodu yahay Gaana oo maamulayay safaarad Beeraanbuura oo samaysatay dalku gal Mareykanka oo saxa $6,000 ayaa dalku gal kasta lagu sameynayay muddo 10 sano safaaradda Beeraanbuurka waxaa maamulayay kooxo isku xiran oo u dhashay Gaana iyo Turkiga waxana sugnaa calanka Mareykanka iyo masawirka madaxweyne Obama waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa tilmaantay faahfaahin ka bixisay sida dadka loo qiyaameeyay safaaradda Beeraanbuurka ma aysan ogolayn in dadku iska soo galaan taa bedelkeedana waxay dadka ka keeni jirtay ilaa iyo dhulal durugsan ee galbeedka Afrika waxay macmiishoodu u soo qaadi jireen Accra iyagoo u jeel u dhow dejin jiray dambiilayaasha Gaana u dhashayna dadka ayay keeni jireen oo u kaxan jireen safaaradda Beenta waxa kale oo ay waaxdaasi sheegtay in kooxdan isku xidhani ay laaluushi jireen saraakiil caada qaatayaala ilaa iyo dhowr qof ayay dawladda Mareykanku sheegtay in arrintaasi loo xidhay waaxda arrimaha dibadda waxay arrintaasi ku dartay in safaaradda Beenta ay dadka siin jirtay dalku galka Mareykanka oo saxa kaasi oo si qayrul sharci ah lagu helay waxa ay sheegtay inay fududeeyeen saraakiil laaluush qaatay oo bixiyay dugmatiyo aysan waxba ku oolin si wax loogu qoro